iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay sii badanayeen weerarada qorshaysan ee u badan dilalka iyo rabshadaha jinsi nacaybka iyo midabta koorka ee lagu hayo dadka ajaanibta ah ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa jiray hay-ado u dooda qaxootiga oo qabanaya barnaamijyo wacyigelin ah kuwa oo dadka lagu barayo dhibaatooyinka ay leeyihiin falalka gurracan ay kula kacayaan dadka ajaanibta iyo sidoo kale barnaamijyo isdhexgalka bulshooyinka. Hay-adda Soonkee lagu magacaabo oo ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala inta badan qaaradda Afrika ayaa kulan waxay isugu keentay inta badan dadka u ololeeya arrimaha qaxootiga, xubno kala duwan oo ka kala socday jaaliyadaha qaxootiga ku ah dalka Koonfur Afrika iyo weliba wakiilo ka socday hay-adaha kale, waxaana kulanka lagu qabtay xarunta Sasa ee magaalada Cape Town. Inay tahay aqoonta waxbarashada wadamada horumaray oo aad u horumaray sanifubida ku yartaa way ka dhici kartaa, laakiin way ku yartaa. Kuwa aanan waxbarashada ay ku yartahay aqoontooda yartahay ama mar dhowr kama qaatay sida South Africa oo kale waa ku badan tahay because dadkii aqoon ma laha. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd in la helo xog ku aadan waxyaabaha dhaliya arrimaha la xiriira jinsi nacaybka iyo sababaha keena, islamarkaana loo aruurin lahaa aragtida dadku ay ka qabaan falalkaasi si meel qoran loogu soo wada jeesto dadka ku kaca falalkaasi, islamarkaana loo horkeeni lahaa sharciga. Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda Soonkee lagu magacaabo oo barnaamijkani qabata ayaa sheegay in muhiimaddu ay ahayd in la helo fikir buuxa oo laga duulan tago si wax looga qabto arrimahani. Qaybta maanta aan sameyno xawaadku waxay ka mid tahay waxaan isweydaarsanayn fikrada ah sidee midabta koorka amba sinofobi waxyaabaa la yaqaano loo yarayn karo, taasoon ku imbaatay booliiska, hay-adaha kale ka shaqeeya fildiga, waxaa la yidhahdaa narsiska, cid walba markaas loo aaneyna inay qayb ay ka tahay ajnabinaceebka in iyo maxaa la jira communitiga Soomaalida inaan isu keeno ay fikradooda isu weydaarsadaan ay ka jawaabaan maxaa la yidhahdaa waxyaabaha keeni kara sare u qaadi karo kor u qaadi karo sinofobiga amba ajnabinaceebka. Si kastaba haatee, qabsoomidda kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka Koonfur Afrika qaybo ka mid ay ka socdaan ballanbaaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan kooxo South African ah oo boobaya goobaha ganacsiga dadka ajaanibta ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalkan Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.